xifrada makaanikada dhalinyarada ku shaqeysata ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho. Goobaha lagu farsameeyo mootooyinka loo yaqaan bajajka iyo faycomka ayaa waxay u muuqdaan in ay ku soo badanayaan dhalinyaro ka xogsanaysa iyo kuwa hadda baranaysa farsamadaasi, iyadoona nolosha qoysaskooda ka maareeya. Wadooyinka waaweyn ee soo gala xaafadaha ayaa lagu arkayaa mooto bajaaj fara badan, waxayna middaasi fursad shaqo abuur ay u noqotay da'yar badan. Maxamed Mustaf Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqeysata farsamada makaanikada. Waxa uu ku hawlan yahay cilad bixinta matoor mooto bajaaj iyo sababaha keena ciladaasi. Waxaan u qabanaa ciladooyinka sidaba nooc ay ku imaanayaan. Qaar waxa waa isirni ka halaysan yihiin, qaar waxay ka halaysan yihiin Faransiyaale ka halaysan yihiin, qaar waxay ka halaysan yihiin Kambi ka halaysan yihiin. Ma fahmino? Qaar waxaa jira sagxadaya ka halaysan, qaar waxa waa kuraas iyo waxyaa loo sameeyaa. Ma fahmino? Qaar waxa waa waxa loo furaa kaliya bis mooto store ka halaysan, mooto store loo furaa. Ma fahmino? Qaar waxa waa furudooyinka loo bedelaa furudooyinka eberka ah. Ma fahmino? Qaarna shaqo weyn waa waxa waa matoorkana loo dajinaa. Shaqadooyinka saas ay u kala muhiimsan yihiin. Cabdiraxmaan Cismaan Axmed waa wiil 14 sano jir ah. Waxa uu baranayaa farsamada makaanikada. Waxa uu waxbarashada kaga soo baxay fasalka 7aad, wuxuuna ku hanweyn yahay in uu noqdo makaanik caan ah. Waa 14 jir. 2019 bisha 8aad aan kusoo biiray. Waxa uu ku go'aansaday inaan makaanika barto mootooyinka aan macalin ku noqdo. Anina hadhow inaan naqdaaro waa macalin oo bajaaj makaanik inaan naqdaaro. Haa, waa bartay. Meeshaa rabto waa iweydiin kartaa. Iskuul waa soo dhigtay ilaa iyo 7aad aan soo dhigtay. Kabacdi iskuulku waa kasoo baxay. Abuukar Maxamed waxa uu hindisay toorno lagu furo biraha cilada ku yimaada ee mooto bajaajka, wuxuuna ka arkay internetka. Iskii feeridilo naqday. Nashqadaana internetka kasoo deji. Nin gaala sameynaya marka nashqadii aa ka xaday. Birarkii aa haweystay, wax dhan waa birowey. Okay, oo ii naqow. Waa sameeyey marka beerna ku bisaada u jeedi. Camal aa u barowey. Okay, aa naqatay. Beerna bixiskii aa ku bilaabay. Waa ku shaqo galay. Hadda ugu yaraan 2 sano camal waa ka shaqeynayaa. Macalinkii aa garab ii u siiyey. Macalinkaa anigii weyn oo wax isoo baray. Aa garab ii u siiyey. Fikraddaana aa u keenay asina waxa ila darsaday. Waa isku dardarna waa isku keenay. Markaa barowaynana fikraddu okay, aa naqatay. Cabdi Yuusuf Siyaad waa wadan mooto bajaaj. Waxay cilad kaga timid dhanka steeringka, wuxuuna sharaxayaa sababta ciladaasi ay ugu timid. Waxaa iga soo halaabday mootada, waxaana ka soo halaabday steeringka. Ma garatay? Yacni cilcidi inta waxa u imidaa waxay tahay in mootada steeringka lagaaga sameeyo si ay si fiican igugu noqoto. Anigaa u dhiibay asaa baroobeeyey, wuxuuna ii sheegay in steeringka cilada igaaga badan tahay. Marka cilada steering ku jirto waa la furaa wiri, wax dhan oo cilada ku jirtana waa la sameynaa. Waxay ku timid yani socodkeeda godadka, yani dhaqaaq ayada socodkeeda godadkii ku dhacayso cudur ku yimid. Marka cudurkaas in laga saaro waa marka. Waxaa jira caqabado kaga yimaada dhalinyarada ku shaqeysata makaanikada, dadka loo cilad bixinayo mootooyinka sida uu sheegayo Maxamed Mustaf Cali. Mar kale, dadku waxa waa iska dhib badan yihiin. Dadku waxa loo macaamilaa si aan yeelin. Qaarkood waxa waa annaga wixii xataa wax haday dhumaan xataa u soo gadeen meeshan, ilaa walla wixii gaar rabo ku leeyahay. Ma fahmino? Wixii qadara ku dhici karto wax yar boola go'i karo. Ma fahmino? Qofkii muslim ahaan wixii shaqadii ay ku go'aan arko waa la isku daraa qarashka, waa isku darsanaynaa, waa la soo guda, waa la soo maga. Kii kalena maho asaaba gadanaya hadduu gadi karo. Dhibaatooyinkan haysa intaas waaya oo dhibaatoo noog imaanayso waxa waa meel furan leeyahay cilada imaanayso ama waxaa meesha ku go'ayo. Ma fahmino? Ani shaqo kumiliyo kuley, waxaan ii qabaan kuley, wixii meesha kugu shaqo kumiliyo, adi lee jeefkaa ka soo gado. Adigiin waxa waa shaqa usoo baxda maan, wixii inaha leysa musoo baxa, wixii qadartii ku dhiceen. Ma fahmino? Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee ku shaqeysata xifradda makaanikada ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay, iyagoo noloshooda ku maareynaya farsamadaasi. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.